الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ما أنت خميسة وأي تاريخ ذو تهي لحظة بشا ربيع الثاني ونفر بغرية فرطا ووافقسا صدح يطوانكي بشي لو يطبناد لبكون يسيديد يطبن وحين فردنا وأن شوقنا وهذا الكلام الذي كسو قد بينينا قرقي ولا الذي أني Dhibaataysan Hooyo Nuura iyo qoyskeedii aan hore warka qayladhaanta aan idinka soo gudbinay taariikhdu markay ahayd 22 bishii 11aad 2018 oo baahintiisuna idin soo gaadhay 24 bishii 11aad 2018 waxaan ku sugannahay mar labaad gurigoodii Hooyo Nuura ayaa ay garab fadhidaa waxaa maanta aan doonayay inaan ka hadlo dhowr qodob mid waa war midna waa mahadnaq midna waa duco midna waa codsi qodobka warka ilaahay mahadii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto qayladhaantii aan u soo gudbinay waa gaadhay si aad iyo laxaad u qiimo leh ayay uga soo jawaabeen ilaa haddada waxaana soo gaadhay lacag dhan 32,000 oo dollar ayaana soo gaadhay waxaan u iibiyay oo aanu isla waafaqnay dhul magaalada dhexdeeda ku yaala arki doontaan oo aanu idin tusayno oo aanu u siinay 22,000 oo dollar oo Hargeysa dhexdeeda meel dadka dhexdooda basku uu marayo dhul weyn ama balood ama boos ama goof qof waliba sida uu yaqaano la dhisto ayaan u iibinay oo aanu lacagta uga iibinay oo 22,000 laga siiyay waxa inoo dhiman markaa mar haddaynu dhulkii iibinay dhismihiisii oo aan ka yaraanaynin 30,000 oo dollar hadda waxaan u haynaa 10,000 20,000 oo dhismaha ah ugu yaraan iyo wixii aynu markaa u dhigaynay iyaduna waa dhiman yihiin waxaynu u baahannahay markaa taana inaynu sidii aynu tii hore u soo bixinay inaynu u soo bixinno aynu isaga kaashanno warka haddii aan intaa ku dhaafo waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa ilaahay baa hore iyo dambaysaba mahadi ay u sugnaatay ilaahay naga dhigay jidh qura haddaynu nahay dadka muslimiinta ah oo haddii ay xubin ka mid ay xanuunsato inta kalena ay la xanuunsanayso ilaahay noo fudaydiyey inaan warkaas sidaa fudud isu gaadhsiino ilaahay isaga ayaa maanta adduunkii tuulo oo kale ka dhigay oo warka aynu halkaa ku duubaynaaba muddo yar kadib qof walba uu ku gaadhayo ganacsigiisa hadduu ku sugan yahay gurigiisa hadduu ku sugan yahay shanta qaaradood adduunka meel uu ka joogaba taana ilaahay ayaa inoo suurtogeliyo ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa mar labaad waxaan u mahadnaqayaa telefishinka asaab madaxdiisa wariyayaashiisa dhammaan shaqaalihiisa oo runtii si hagar la'aana oo voluntary oo tadawuca ayaguna uga qayb qaatay hawshan gudbinteeda oo idiin soo gudbiyey waxaa mar kale isagana aan u mahadnaqayaa walaalkeen ninka dhallinyarada aqoon-yahanka cabdifataax xasan aadan oo leh website-ka diiniga ee Baraarug media la yidhaahdo oo runtii isaguna hadda iyo horeba isaguna nala joogay oo duubay oo dadka ugu faraha badan isaguna gaarsiiyey gurubada ugu faraha badan gaarsiiyey ayagana waa u mahadnaqaynaa waxaan leenahay ilaahay haydi ka abaalmariyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood ee adduunka kala joogta gobol walba iyo meel walba oo ay joogaan ee runtii baaqii iyo qayladhaantii runtii aanu u jeedinay ka soo jawaabay xoolaha intaa leegna ku soo tabarucay ilaa imika soconaya wadayana ee waxa dambana ku soo tabarucaya ayagana waa u mahadnaqaynaa gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa oon si gaara u xusayaa hooyooyinka Soomaaliyeed hablaha Soomaaliyeed oo runtii aad iyo laxaad uga dhex muuqday meel walba ka soo hadlayay oo ilaa imika ka soo hadlaya oo ka soo diraya ayagana waa u mahadnaqaynaa
ragguna runtii waa ku jireen laakiin dumarka ayaa ka badnaa oo ilaa haddada runtii wada laakiin dumarka si gaara ayaynu xusaynaa oo ummadda Soomaaliyeed runtii lafdhabar u ah ayagana waa runtii u mahadnaqaynaa waxa runtii kaloon isagana u mahadnaqayaa xogayaha dawladda hoose ee Hargeysa Axmed Yoonis Juxa ayaan isagana u mahadnaqayaa oo runtii markii aan u sheegeen arrinta ula tegay isaguna jagada faylkeedii naga ogolaaday oo u hawlgalay inuu si iyana tabarucan waxba laga qaadin inuu magacooda ugu wareejiyo qoyska oo sidaa loogu dhiso walibana ballan qaaday inuu jaajuurka iyo dhismahana ka qayb qaadan doono yidhina runtii waa mas-uuliyadda iyo xilku dadku naga saarnaa waajib aanay nagu tahay inaanu ka qayb qaadanno ilaahayna waxaan ka baryayaa madaxda noocaas oo kale ah ee mas-uuliyadda iyo xilka ay ummadda u hayaan dareemaya ilaahay ummadda inuu ku badiyo barakeeyana intaa kadib waxaan runtii aan u ducaynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay arrintan ama ka qayb qaadan doonta gaar ahaan dadka walaalaha ah ee soo bixinayay adduunyadooda soo bixinayay ha yaraato ama ha badnaato muraado kala gedisan ayay lahaayeen qaar baa runtii xanuunsanayey oo sidaa ilaahay dartii markaa u soo bixinaya sadaqadaas oo caafimaad ilaahay kaga doonayey qaar baa runtii ubadku ay ku adkaayeen ubadku ay ka weecdeen ubadka ilaahay inuu diinta ugu sugo doonayey qaarkood baan ubad lahayn oo ubad ku doonayey qaarkood baa inamiyo hablaba aan qoys lahayn oo runtii ayaguna qoys wanaagsan ku doonayey ilaahay waxaynu uga baryaynaa qof kasta muraadkiisii wanaagsan ee lahaa ilaahay inuu ku siiyo weliba dadka caafimaadka ka cabanaya ee xanuunsanaya ilaahay inuu caafiyo kuwa dhib kale sheeganaya dhibta ilaahay inuu ka dulqaado xoolaha ay soo bixiyeen ay walaaladooda ugu soo tabaruceenna ilaahay ka abaalmariyo wixii ay reebteenna ilaahay oo u barakeeyo inuu ilaahay ugu ilaaliyo ubadkooda inuu ilaahay ugu ilaaliyo xoolahooda ilaahay ugu ilaaliyo ayaga iyo waalidkoodbana ilaahay ugu dambi dhaafo waxa runtii codsiga u dambeeyana uu yahay oon siiba reer Hargeysa aan u jeedinayaa sida jagada aragteen dhulka weyn baan u diyaarinay dhismihiisii baan hadda diyaar u nahay wixii aad kaga qayb qaadanaysaan reer Hargeysa idinkana waa la idinka fadhiyaa idinkoo tii horena ka qayb qaatay qofkii jaajuur kaga qayb qaadanaya kii jiingad kaga qayb qaadanaya kii loox kaga qayb qaadanaya kii gacan kaga qayb qaadanaya kii ciid kaga qayb qaadanaya kii sibir kaga qayb qaadanaya insha allahu tacaala ayagana waa loo baahan yahay lacagta intii dhinayd ee dhismaha oo inteedii badan ay dhiman tahayna waxaan ka codsanayaa walaalaha muslimiinta sidii ay horeba ugu soo wadeen inay runtii u soo wadaan hooyo Nuura maanta ka hadlin maayo maalintii hore ayada oo murugaysan bay runtii hadashay maalinta aynu guriga u dhisno ee aynu dejinayno guri qurux badan dejino ayaa iyadoo faraxsan oo mahadnaqaysa maalintaasaynu insha allahu tacaala aynu ka hadlin doonaa laakiin maanta ka hadlin maayo runtii waxaan runtii kelmad haddii ay odhanayso mahadnaqa iyo ducaa un baan runtii halka ay hawshu marayso ayuun baan ugu yar dhiibayaa insha allah waxaan u ducaynayaa wixii islaam ah jiirka islaamku ku yaala caawimadayada wax ku lahaa rag iyo dumarba in ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro annagana dhibtaana haysata ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kastoo aad joogtaan noo soo duceeya ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna abuuray annagu oon qof wax naga qabin waxaanu dhalay iyo annagu toona sidaa muddo kooban oo habeen ka kooban ayaanu wax dad iyo bahalo loo kala garan waayay noloshayadii ay ku dhacday marka ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa noo weydiisaan cudurkaas sixirka la yidhaaya nahaya halkii ilaahay nagaga keenay in rabbi noo fudaydiyo nagaga celiyo oo dadka yaga daandaansan ee kala halaabay ilaahay uu isu uruuriyo wadaadkaa idiin baaqay ee garabkayga fadhiya isaga iyo ubadkiisa iyo ooridiisa iyo iimaankiisana ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro eena arkay dhibaatadan haysata inan dadka Soomaaliyeed ee jiirka islaamka leh ee muslimiinta walaalahaya ee caawimadayada iyo dhibaatadayada soo gaadhay na caawiyay ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kasta oo joogaan miisaanka xasanaadka ha ugu daro walaalayaal jagada aynu taaganahay waa jaga aynu u iibinay dadkii walaaladeen ahaa ee dhibaataysnaa
Nuura Hooyo Nuura iyo qoyskeedii aynu soo bandhignay maalinta dhaweeyta dhibaatadooda waa dhulka arkaysaan waa xaafadda gacan libaax siiba waaxda Axmed Macalin Haaruun ila afdiin la dabadiisa waa dhulka weyn sida 14 mitir buu yahay sidana 24 mitir buu yahay halka waa ka masaajidkii halka wada laamiya baa imika ayaan dhow la marinaya halka waqooyi basi baa maraya waa jaga laba wajaadood loo xaggaana wajaad bay ku leedahay xaggaana wajaad bay ku leedahay ma sha Allah taas oo ay laba guri uga dhismayaan ayaan u iibinay imika wixii ka dambeeyana insha Allah taala waxaan bilaabaynaa dhismaheedii ayaynu insha Allah taala bilaabaynaa oo aynu hawlgalaynaa marka intaas ayaan la socodsiinaynay oo aan intusaynay jazaakumullahu khayran